weli waxaa ka socdaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya shirka u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo lagu xalinayo khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Shirkaasi ayaan ilaa hadda wax natiijo ah laga gaarin, isla markaana shirkaasi waa baaqday. Haddaba Cabdullaahi Daahir Daheeye waa aqoonyaha bartay cilmiga siyaasadda isla markaasina ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya wuxuu marti ku yahay xubinta falanqaynta ee warka. Ugu horeynba aan idhaahdo aqoonyahan Cabdullaahi. Soo dhowo Cabdullaahi. Waa dhowahay walaalhiimo, waana salaamayaa daawadayaasha TV. Waa mahadsan tahay Cabdullaahiyow. Mar haddii aan ilaa hadda waxala laga gaarin heshiiska doorashooyinka Soomaaliya isla martana uu baaqday shirkii ka socday magaalada Muqdisho oo hakad galay, maxaa la filan karaa aqoonyahan? Waad mahadsantahay walaal. Shirka ka socday 2010 soo dhaafay tendada fisiyooni magaalada Muqdisho, runtii waxay u arkeen dadka Soomaaliyeed dhiira cusub oo kusoo biirtay maraxaajoodka doorashada ee Soomaaliya ee sanadkan 2021. Waa run inuu musamaanta qabsoomin cilad farsamo iyo heshiis buuna ku dhacay inuu musamaanta qabsoomin wax problema ma jiraan, berri ayaa la filayaa inuu sii bilowdo. Laakiin waxaa jira caqabado asaasiya oo hortaagnaa shirkan muddooyinkii lasoo dhaafay welina hortaagan oo runtii aad iyo aad u adadag. Dadka Soomaaliyeedna kulliiba waxay sugayaan in shirkaas ay kasoo baxaan, laakiin caqabado walaal aad iyo aad ayuu aadan yihiin. Cabdullaahi, arrimaha lagu muransan yahay waxaa ka mid ah guddiga doorashooyinka gobolka Gedo, sooxlidda xildhibaanada Somaliland. Haddaba qodobadaasi aynu soo sheegnay, qodobka ugu cadkiran ee aad is leedahay way ka dhaqaaqi leeyahay shirkaasi, keed istul taagi kartaa ad odhan kartaa? Markii hore saddex qodob ayay ahaayeen, labada qodob aad sugto oo kale ah cidda maamulaysa gobolka Gedo, xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland, iyo weliba saraakiisha doorashada heer federaal iyo heer local maxaa ku dhahdaa xamar ku sugan oo iyagana laisku khilaafsanaa oo mucaarad ku lahaayeen. Muddooyinkan waxaa ku jiray shaksiyaad ka mid ah xukuumadda ama waxaa loo yaqaan tayaarka loo yaqaan nabad iyo nolol oo la filayo inay doorashada dhinac madaxweynaha ay u xaqlin doonaan. Saddexa qodob ay ahay marka hore, laakiin waa laisla soo dhaafay hibo. Waxaa hadda kusoo biiray qodobo kale oo adadag oo mucaaradku ay soo kordhiyeen oo ilaa hadda shirkan mamnuuca ee fisiyoonka ka socda laisku haysto. Qodobadaas waxaa ka mid ah madaxweynaha xilligiisu dhammaaday laakiin talada haya, madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in uu qoro warqad uu ku cabbaynayo in awooddiisii ay dhammaatay sharciyadeed, isla markaana uu yahay kusime wax saraaxiyaada ama awood siyaasadeed ama awood baawar uusan ku lahayn, awooddiisa lagu wareejiyo ra-iisul baarlamaan ra-iisul wasaaraha ayaan ujeedaa. Arrintaa oo ay runtii aad u adag madaxweyne ugu yeero. Qodobka labaad waxa weeyaan waa qodob ku saabsan 19-kii February wixii ka dhacay aagga loo yaqaano jirka Baxsoon oo lama madaxweyne hore Xasan Sheekh iyo madaxweyne Sheekh Shariif ay hoteelka ku yaala deganaayeen oo laisku rasaasiyey, iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo gruub kale oo wato dhinaca jasiirada kasoo baxay iyagana aaggaas maxaa ku dhahdaa lamaraafa iyaguna laisku xabadeeyey. Labada qodob oo ay iyaguna keen ay kusoo bareen baa jiray uu leeyihiin waa in laga wada xaajoodo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan oo mucaaradku wataan in lagu soo daro wada xaajoodka hadda socda, weliba ajendaha lagu daro in siyaasiyiinta mugale ee xamar jooga oo ka mid yahay maxaan ku dhahday afhayeenka aqalka sare Cabdixaashi Cabdullaahi oo ay doonayaan, iyo madaxweyneyaasha hore iyo mucaaradka waxaa hadda loo bixiyey madasha badbaadada qaranka Soomaaliya oo mucaaradku ay ku midoobeen in laga soo qeyb geliyo wadahadalka. Micnaheedu wuxuu noqonayaa in la ballaadhiyo oo halkii uu ahaan lahaa dadkiisa ahayd 17-kii September sanadkii lasoo dhaafay lagu heshiiyey heshiiskii dhacay ee doorasho ee lagu bedeshay kii one man one vote-ka ahaa ee horey looga hadalayey inaysan dadkaasi ka qaybgeli karin ama keligood. Macnaha waxa weeye 5 maalmood goboleedii gobolka Banaadir, Prime Minister iyo madaxweynuhu
inaan keligood ka qayb gelin ee la ballaariyo oo bulshada rayidka lagu soo daro. Marka wixii in laga dhigo consultative forum laga dhigo oo soomaalidu ay ka tashanayso, taasoo xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynuhu aanay aqbali karin ku adkaatay. Saddexaan qodob ayay ku soo dareen. Arrintan waxay ka dhigaysaa wadaxaajoodka wadahadalada doorashooyinka himoymin aad iyo aad u adag. Labadii beri ee lasoo dhaafay wararka warnahelin waxay sheegayaan in laysku mari waayo ajendaha oo ay ugu horreeyaan saddexdaan qodob waa madaxweynuhu inuu xilkiisa iska dhimo, awooddiisa maarata saxeexo, inuu hoos u dhigo, in mucaaradka lagu soo diro, iyo arrintii 19 February laga hadlo. Marka caqabadahaasi waxay kusii biiraan saddexdii caqabadood hore u taagnaa. Marka waxay noqonaysaa kaafiya kala dheerin ee waxa meesha laga fulayay wayna adag tahay in heshiis sidagulaa. ka qoyan ahaan Cabdillaahi ow ma ku muuqataa shirkaasi maadaama uu maanta hakad galay in uu sidaasi ku burburi doono mise inuu sii socon doono? Waxaan filayaa shirku inuu sii socdo oo weliba shirkii weynaa ma bilaaban. Waa ice breaking waxa weeyaan in isxaloolxaarisho, in laysla hadlo, in lays qanciyo, in shirka aynu qabto laysku qanciyo, iyo ajendihii shirka ee laga niqaasho waxuu noqon doono, waxa laga jarayo mugdii xukuumadda hadda jirta ay waxay soo qortay ama madaxtooyada Soomaaliya oo loo yaqaan Fiida Soomaaliya waxay soo saartay 5 qodob oo ajendaha shirkan socamaya noqon doono. Mucaaradku way ka biyadiiday. Hadda qodobada shirkan ice breakingka ah lagaga wada hadlay waxaa ka mid ah ajendaha in laysku afgarto waxa laga wada hadli doono. Marka ajendihii ayaa weli laysku garan laayahay, laakiin uu sii soconayaa ilaa lagu kala tago ay caddaato inuu ku kala tagay. Inkastoo hiboy maalmihii u dambeeyey sharafku Soomaaliya ay furmayeen, laakiin aanu xidhmayn. Anaa waxaan arkay in madaxweyne shirku furayaa ma xidhamaya shirkan haddana bilaabanaya. Waxaa dhici karta marka kan oo socda inuu mid kale bilowdo wax dhici karta wayaaraanta ay siyaasada Soomaaliya ku cusun aynu ku baranay weeyaan. Waagoo shir baa la bilaabi jiray ama waa lagu kala tegi jiray ama waa lagu heshiin jiray, laakiin isagoo socda oo furan oo la xidhin laguna dhawaaqin ayaa mid kale la bilaabaya hadda. Marka waa isleedahay shirkan way sii soconayaan inta muddooyinka soo socota. Beesha caalam bin cadaas ayaa ka imanaya, dowladda federaalka iyo tiimka idaanaa way diyaar bay u yihiin xogaa mucaaradka calijiida ee muddaa. Marka waynu filaynaa inay sii socdaan maalmaha soo socda, wax problema kama jiray, laakiin lagu heshiinayaa waa qodob ugu muhiimsan ee meesha yaal. Waa tahay, aad baad mahadsan tahay Cabdillaahi Daahir Daaheeye, aqoonyahan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isla markaasina bartay cilmiga siyaasadda. Aad baad mahadsan tahay Cabdillaahi. Alhamdulillah. Xubinta falanqaynta ee warka ayuu marti noogu ahaa Cabdillaahi, aad ayaad u mahadsantihiin.